waxa jira shaqaalaha la asaarood qaar badan oo laga buuxsaday Hargeysa mashruuc cusub oo la yiraahdo een isku beddel shaqaale oo socdo hawliya darajo sarif shaqaale oo inagu cusub oo shaqaalaha macnaha markay leenay ma jirto waa in umada loo bandhigay oo tahay mid la baahiyay oo la isla yaqaan lagu tartamay dhadhayle saddex shirkadood oo kaliya ayaa qalabka caafimaadka dhismaha iyo dawooyinka qaata dhammaan qandaraasyada qaranku bixiyo qiimaha lagu qaata wuxuu average ka sarreeya qiimaha suuqa 15% gaari suuqa ka taagan 12,000 ba halkana ku baxay 16,000 dhammaantood waxa ku arkaysaa in konton gaari oo antidhowrka guud ee qaranku xisaab xidhkii uu sameeyay 2022 halkana waxaad ku arkaysaa in 20 gaari ay gudida qandaraasyada maadiyeen faraqaasi waa faraq weyn in 16 ka dhaam 5 dhaam oo kaliya tii waxa ay siiyay gudida qandaraasyada qaranku ay soo bandhigtay tii balliyadaas waxaa qorshaha sanadka lagu darinba oo kuba jirinba gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal oo runtii baahi weyn oo biyood ka jirto maxamed sidiiq dhame xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo warfideenka kula hadlay xafiiska magaalada Hargeysa ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa si aad ah u dhaliilay barnaamijka waxqabadka xukuumadda kulmiye ee 2022 geesta kale waxa uu si aad ah u dhaliilay gudida qandaraasyada qaranka Soomaaliland maxamed sidiiq dhame ayaa sidoo kale waxa uu sheegay shaqaalihii ka howlgali jiray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in guud ahaan laga saaray shaqada oo lagu bedelay shaqaale ka howlgala magaalada Hargeysa maxamed sidiiq dhame waxa ka mid ah hadaladiisii sida tan waxaan maanta u soo bandhigi doonaa warbaahinta 2022 mashaariicdii ay xukuumaddu fulisay aan wixii qabsoomay wixii aan qabsoomin iyo wixii la mariyay jid sharci iyo wixii aan la marin runtii Soomaaliya waxa ka jira musuqmaasuq abaabulan oo ah systematic corruption habka la marinayo waxaanu halkan ku haynaa wogii hanti dhowrka iyo barnaamijkii waxqabadkii xukuumadda runtii waxa u dhexeeya faraq weyn waxa intaa la fuliyay sida ku cad buugga hanti dhowrka warbixin sanadeedkiisa 133 dhisme iyo 50 gaari oo xukuumaddu iibsatay waxa kale oo ku jira xagga balliyada 16 balli waxaan xaggan ku haynaa oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gudida qandaraasyada qaranka digriitadan oo taariikhdeedu ahayd 28 Sebtembar waxaana lagu dhex dhaqangelinayay wareegtadan ujeeddadeedu ahayd si loo fuliyo xeerka qandaraasyada oo loo mariyo qandaraasyada qaranka nidaamka daahfurnaanta iyo cadaaladda sinaanta equity and equality si ummadda oo dhami ay uga faa'iideysato mashaariicda xukuumadda bixiso halkan waxaan ku haynaa dhammaan digriitooyinkii ama waraaqihii aayadda qandaraasyada ay ku naadisay qandaraasyada qaranka oo ah si sharciya in warbaahinta loo soo bandhigay si dadku uga faa'iideystaan 2022 miisaaniyaddii waxaa ku jiray 50 gaari oo ah gawaadhi raaxa iyo kuwo kale oo qaali ah sida uu dhigayo xeerka qandaraasyada qaranka xeer lambar 28 qodobkiisa 4aad firqada 1aad iyo 2aad waxaa waajiba in la baahiyo la naadiyo ummadda loo soo bandhiga qandaraasyada qaranka la bixinayo ee dowladda 50 ka gaari waxaa kaliya oo la naadiyay oo ay soo bandhigtay hay'adda qandaraasyada qaranku 20 gaari waxa runtii isweydiin mudan 20 ka gaarina waa kuwa naadintoodii miiriyaha la mariyay ee sharciga ahay runtii lagu tartamay 30 ka gaari ee soo haray yaa ku tartamay halkee lagu soo bandhigay sidee loo qaybiyay yaa ku guuleystay yaa la siiyay waa su'aal runtii looga baahan yahay in la weydiiyo hay'adda qandaraasyada qaranka si loo ogaado cidda ku tartantay iyo cidda gaarka loo siiyey iyo cidda ay hay'addu siisay maadaama oo
قدم كافراد حرك قندراسي ده قرن كل جاي إيش ده لون نادي والله شهوا قندراسي ده قرن كبير لجيليو لغو ترتمو عدة دبادة تنبه حس شروده أي كوجو ليستو واحد كلو يبونا رنتي حس بها رانو آد وجو العسنة لما عن قندراسي ده قرن كبيحيو قيمها لغو قاتا وهي أفريج كسر ريا قيمها السوق 15% تسألهان gaari suuqa ka taagan 12000 baa halkana ku baxay 16000 sida xisaab xirka ama aan oddad ku sheegayo anti dhawru waayo kara official look maro soo maray qandaraasyadii ayaa soo maray xisaab xirki qaranka een halkan warbaahintu waxa ku arkaysaa in konton gaari oo anti dhawrka guud ee qaranku xisaab xirki uu sameeyay 2022 halkana waxaad ku arkaysaa in 20 gaari ay gudida qandaraasiga naadiyeen faraqaas waa faraq weyn 2022kii mashaariicda xukuumadda ay ku jirtay balliyada qorsheysnaa waxa ay ahaayeen 16 waxa loo qorsheeyay gobolka Maroodi Jeex 9 dhaam toddobada dhaam ee kalena waxa loo qaybiyay dalka halkaas oo yada laftigeedu ay muujinayso cadaalad raweyn laguma sheegin mana sheegay barnaamijka ay xukuumadda 2020 تو يعني أهمية priority كسيدي قبلة دو كلا ليه إيا باهيدة بيها سيدة لوغو كلا باهية وحايا دونا إسويدين مدان إن لح إيا طبان كار دام شان دام أو كلا ياتي لغو حيسي بود دا قان دراسي دا قارن خواي صوبان لكتاي مركا كوب إيا طبان كار دام كلانا إيا دا حكومة دو شيغو عدا سيساي سيدي يو باهي سي إيا سيدي لو حيسي بود دا قان دراسي دا نيسوار شاسي وطالة een runtii balliyadaas waxaan qorshaha sanadka lagu darinba oo kuba jirinba gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal oo runtii baahi weyn oo biyood ka jirto een miisaaniyadii 2022 dawladdu qalabkii caafimaad iyo dawooyinkii ay iibsatay 190% wasaaradda caafimaadka waxay ka iibsatay 3 shirkadood oo kaliya waxa aan marnaba la soo bandhigin la naadin la shaacin la baahin oo gudida qandaraasada qaranka aan meel ka gajin wax qabadkeedii iyo barnaamijyo iyo qandaraasadii birka loo galay dhamaan dawooyinkii qalabka caafimaad marka meel lagu naadiyo ma garanayno waxa kale oo iyaduna isweydiin leh 3 shirkadood oo kaliya ayaa qalabka caafimaadka dhismaha iyo dawooyinka qaata shirkadda Modern Medical Laboratory Bison Medical Equipment iyo Somaliland Medical Solution sida uu sheegayo ana barnaamijka xukuumadda ee 2022 saddex shirkadood oo kaliya taa ayaa qaatay waxa kale oo aan ku jirin iyagana meel ay ku sheegeen gudida qandaraasada qaran meel lagu tartamay oo lagu tartamay waxa jiray sanadkan 1300 dhisme oo qaarkood aanay dhisinin qaarkoodna meel ay mareen aan wali loogeen sida library-ga Burco kale oo aan ila hadda waxba laga qaban lacagtiisina baxday dhammaan qandaraasyadaas 1300 ah waxa kaliya lagu tartamay 7 qandaraas waxa halka muujinaysan 1590 sida loo bixiyay aan daah furneyn oo ay caday su'aashaasina waa su'aal u taala qandaraasyada qof kasta oo muwaadiniina wuxuu gali karaa booqan karaa mareegta ay ku baahiyaan qandaraasyada qaranka gudidaasi waxa kaliya ka heli doontaa 15 naadimood wixii ka badan ee laga helo anaga ka jawaabay een guryaha iyo qandaraasyada la qaatay ee 1300 ah waxa jira qaar ay qaateen madax dawladeed iyadoo muujinaysa conflict of interest oo muujinaysa inaan iyaduna aanay jirin daahfurnaan iyo sinaashiyo dadka Soomaaliland een waxa iyaduna jirta sanadka musuqmaqsuq baahsan oo ka jira hay'adda shaqaalaha dawladda oo noqotay hoyga dulmiga iyo wax istaabamarinta hay'adda shaqaalaha dawladda waxay ku sheegtay warbixinteedii sanadkan 22 in dawladdu ay shaqaalaysiisay 1300 shaqaalaha ma jirto meel loogu tartamay mana jirto meel intixaan lagaga qaaday mana jirto meel CV-yada lagu xiraystay macnaha markaynu leenahay ma jirto waa in ummada loo bandhigay oo ay tahay mid la baahiyay oo la isla yaqaan lagu tartamay deadline leh sida shaqaalihii 2022 dabayaaqadiisii la qaatay ee wasaaradda caafimaadka loogu tartamay 1300 shaqaale ah ee ku jira barnaamijka waxqabadka xukuumadda 2022
22 هاي ده شقالو حينور شكتي إن لغو ترتمي إن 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 قاعدتي حكومة دو بقول يوسف ده حصد شقالة وحقاً هي غير سومال لأن يدل يرد الشقالة شقوين كشقالة أنت بحسن عيسى إن عن ميل لبا لغو ترتمي ميل لبا أن لغو شيقين تالفتي كيدورا وعدالة دروي وحا تيري أكتوبر بشي أغس 15 إن وسارة عافمات قاعدتي سقالة تبا شقالة يدوا يجوعان شقالي كتشري شورت ليس كسنة كي هراء تحانات كهل كوس رئيس جاري وآن عدي رهيت يدنا لسي وسيجار لوقاتي وحكله وتشره مشروع الصب أول إلى هذا إسكو بدر شقالة وصعد حولية درجة صرف شقالة ويلقوا الصب والشقالة درجة هذا إيه لو صرف أيوة في درجة A B C D قف كي لقى دقيا فرقف وحكله شقالة الأسعارات qaar badan oo laga buuxsaday hargeysa waxa kale oo jira shaqaalo lagu qoray si sharci darro marka aynu tixraacno waliba official document ka soo baxay xukuumada iyo xogagaalnimadeeda aan xogaha ku hayno runtii waxaan furi doonaa xafiis ururin doona oo lagu qori doono diiwaanka shaqaalaha la dulmiyay kuwa bayroolka laga saaray jid sharci ah loo marin iyo shaqaalaha runtii aan xeerarka jibiyay waxaan u gudbin doonaa hay'adda shaqaalaha ilaamaha cadaaladda ay qusayso shaqaalihii shirweynihii gudambeeyay ka qayb galay taa laftigeedu ay tahay iyaduna midaan sharci ahayn odoreska miisaaniyadii 2022 kii sida hantii dhowrka guud ku cad ana warbixintiisa hay'adaha la yiraahdo governmental business enterprise oo ah hay'adaha macaashka sameeya waxay galeen khasaare ama deficit ah 42% ay hoos maray hay'adda la yiraahdo madbacada qaranka oo ah hay'ad wax soo saar waxay iyadu hoos u dhacday oo khasaare ay gashay 47% waxa laga filayo odoroskan 14 milyan inay soo saarto waxa 14 bilyan oo Soomaaliland shilinka waxa kaliya ay soo saartay 12 bilyan oo shilinka Soomaaliland macnaha marka waxa muujinaysa in 47% ay hoos u dhacday sida uu sheegayo hanti dheerka ku waxa hadaba isweydiin leh hay'adasi 22 bilyan khasaartay ma shaqaale qaban ma masuqmaasuq baa dhacay ma shaqooyinkii qorshayaasheeda ugu jiray ee qaban lahayd baa cid kala qabatay mise waxaan joogin cid ku haboon shaqadan oo la kwaalitigeed waxaynu weydiinaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha waxaan isweydiin leh in su'aashaas si dhab ah uga jawaaba sanadka governmental business enterprise ka saddex hay'adood oo qoraa taagaray halkii uu aha qorsho wakaaladda biyaha Hargeysa wakaaladda biyaha Burco iyo wakaaladda biyaha ee Berbera marka xisbiyahan waxaan ku daba jirnaa mashruucii 15 sano waxqabadadii xukuumadda 15 sano cadaalad darrada jirtay ee aan loo sinayn mashruucii xukuumadda ka baxa iyo qandaraasyada xukuumaddu ay bixiso oo aan ahayn qaar daah furan oo loo sameeyay waxaanu soo jeedinaynaa in lala xisaabtamo bulshada ay weydiiso guddida qandaraasyada qaranka waxay qabtaan mashruucdan maqan ee aan ku jirin mashruucdii bixiyeen ee intan ka badnayn halkii ay ku bixiyeen halka la mariyay cid qaadatay sifaha lagu qaatay iyo jidka sharci wixii looga bayray waxaanu soo jeedinaynaa ummada Soomaaliland in la xisaabtato xisbiga kulmiye iyo xukuumadiisa in la isweydiyo shan sano maxaa fulin maxaa fulin maxaa qabyaa marka xisbi ahaan barnaamijyada saan daba soconaa diiwaan baan u furnay oo soo bandhigaynaa wixii musuq ka dhacay dalka 15 sanana iyagoo dukumeen baan soo bandhig doonaa official aad baa u maasiin gudbin doonaa golaha baarlamaanka oo ah hay'adii sharci dejinta la xisaabta nalale waxaan aan ugu gudbinaynaa wariyahan u soo jeedinaynaa gudida dabagalka hantida qaranka baa inay soo waafajiyaan xisaab xirka sanadkan mashruucii xukuumadda ay tiri waan fulinay qandaraasyada baxay ee aan hay'adda qandaraasyadu bixineen bilkooga ku bixin marka kulli dokumentiska iyo tala iyo xisbi ahaanba wuxuu qorshahay ugu yahay inaan golaha baarlamaanka la wadaago awl cadami CBA Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxa ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go'lahayn
وغوتشي وإيشا بلكتيدا أنتو سوق لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121